waxay dhahday maalin waan kulannay. macnaha waxay ula jeedaa aniga iyo Xuseen maalin waan isla seexanay. fahmaysaa ma aho? laakiin waxay dhahday aniga ilaa had gabar ayaan ahay. marka waa isla seexanay iyo gabar ayaan ahay meel isla gelaysa ma aho? adiga warka waa fahmi kartaa meesha loo wado. waxay dhahday aniga iyo Xuseen waa isla seexanay kadibna sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaa dhacday. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Culaa. waxay ahayd arday dhigata jaamacad, waxayna degneed magaalada Cama ee dalka Urdun. Cama macnaha Cumaan ma ahan, waa magaalo ku taal dalka Urdun oo la yiraahdo Cama. gabadhan magaalada ayay kasoo jeeday, waxay iska ahayd arday jaamacad dhigata, laakiin waxay mushkilad kala kulantay wiil lagu magacaabo Xuseen. wuxuu ahaa mid daba socda Culaa oo aan ka helin meeshay joogtaba jooga. macnaha wuxuu iska dhigayay gabadha inuu jecel yahay. adiga waa laga celin waayay gabadhan. Culaa iyo Xuseenna bilooyin waxay lahaayeen xiriir jecel, laakiin Culaa sikadiis ah way ka hartay wiilkan oo xiriirkiisa meesha ayay ku joojisay. laakiin Xuseen uu ka heri waayay gabadhan. meel walbuu la joogaa, heer xitaa uu gaaray in uu gurigooda aado, banaanka uu ku sugo, banaanku istaago, gabadhan uu u hanjabo. kadib arrintii waxaa ogaaday aabaheeda, waxaa ogaatay hooyadeed, sidoo kale dhammaan familkii arrintan way ogaadeen. waxay ka codsadeen Xuseen in uu gabadhooda ka haro, laakiin Xuseen wuu diiday. wuxuu ahaa mid gabadhan daba socda. wuxuu u daba socda maxay tahay marka ogaan doona insha Allah. kadib familkii waxay arrintii u sheegeen booliska. waxay ku soo oogeen dacwad oo ah in Xuseen gabadhan mar walba u goondiyo in uu ka daba heri la'yahay. dacwad noocaas ah ayay ku soo oogeen Xuseen. arrinkeeda wuu weynaaday, wuxuu ku faafay magaaladii ay degneed, dadkii dhan way ogaadeen. ilaa uu arrinkeeda ka maqlay wiil ay ilmo adeer yihiin oo lagu magacaabay Muctasim. markuu arrinteeda maqlay wuxuu u yimaaday Culaa aabaheed oo ah adeerkiisa. kadib wuxuu dhahay, adeer, Culaa waa gabadh aan ilmo adeer nahay, waa walaasheeda. marka wuxuu dhahay, aniga ayaana maanta ugu dhow, macnaha qofka ugu dhow waa aniga. macnaha wuxuu ula jeedaa qof hadduu guursanayo aniga ayaa maanta u dhow, aniga ayaana xaq ku leh. adeerkaygiyo ka waran haddii aad Culaa ii guuriso, maxaad ka qabtaa? kadib aabihii wuxuu dhahay, maasha Allah, soo dhawo wiilkayga. wuxuu dhahay, aabba, haddii aadba adiga gabadhan jeclaatay in lagu guuriyo, waxba kama qabo. aabihii ra'yiga wiilkayga wuu soo dhaweeyey. xitaa wuxuu dhahay arrintan waxay xal u tahay barnaamijkan hadda jiro, dadka warkooda. iyo sidoo kale wuxuu dhahay, wiilkan gabadhan ka hari la, hadduu ogaado gabadhan in la guursaday, isaga ayaa isaga hari doono. marka waxay u haystaan familka in wiilkan gabadhan oo iska jeclaado, iyadan ay wax ogeenin. keliya waxay u haystaan in wiilkan iska jeclaado, iska daba socdo gabadhan sida qof faalan maaragta. waxaasay u haystaan, laakiin sheeko kale ayaa ku jirta arrintan oo ay isla ogyihiin Culaa iyo Xuseen. markuu arki doonaa. kadib aabihii wuxuu gabadhiisa Culaa u guuriyey wiilkan lagu magacaabo Muctasim. adiga nikaax iyo waxaas ayaa dhacay, laakiin xafladda arooska iyo wixii dhan way dhinaayeen. laakiin wuu isiiyey, waa saas adiga xalaal ay isugu ahaayeen. waa isu guuriyey oo nikaax hordhac ayaa dhacay. markaas kadib Muctasim wuxuu bilaabay in uu si joogto u tago guriga adeerkiisa, oo mar walba uu tagayay, uu booqanayay guriga. sidii hore si ka daran ayuu u booqanayay, oo markaan seentiis way ku badatay, sababtoo waxaa joogtay gabadhii la siiyey oo aabbaha uu dhahay waa kaa. marka Muctasim wuxuu lahaa xirfadan aawi guriga la shaqadeynayo oo la qurxinayo iyo waxyaabahaas ayuu Muctasim yaqaanay. shaqadiis ayaan ahayd. kadib aabihii, macnaha adeerkiis, ayaa maalin wuxuu ku dhahay, waxaan qurxinaa guriga, waa naashnaasha, isagan waa haweenaa. wuxuu dhahay, waxaa soo dhawa xafladda arooskeena, si dhow martidii iyo wixii ay u imaadaan,
ay martisoor fiican ugu noqoto gurigan quruxda badan loo yimaado. Wuxuu dhahay waxaas aniga ayaa kafaalo qaadayo, aniga ayaa gurigan qurxinayo ogow. Adeerkii wuxuu dhahay mahadsanid wiilkayga, garabkaaga Allah galo. Kadib Muctasam wuxuu soo gatay alaabtii guriga lagu sameynayay iyo nashqadeyntii. Wuxuu bilaabay in uu guriga qurxiyo, adiga hooshii u galay Muctasam. Wiil sidii wuxuu joogto u imaanayay guriga, maalin walba u imaanaa, xoogaa ayuu sameynaa, hadda maalinta kale wuu imaanaa, xoogaa ayuu sameynaa. Xilligaana waxay u ahayd Jaanis oo ay isku arkaan isaga iyo gabadhan Culaana iyada xilligaas way ka heshay wiilkan oo waxay dheesay maasha Allah, nasiib ayaad leedahay haddii aad wiilka adeerkaaga heshay. Macnaha markaan iyada xitaa waxaa galay in ay wiilkan ka heshay, isagana wuu ka helay. Waxay bilaabeen labadood inay isku soo dhawaadaan oo ay sheekaystaan, wax walba isla wadaagaan. Dabcan sax walaalay ahaayeen, laakiin ma sheekaysan jirin caadi si caadi. Laakiin markaan waxay bilaabeen inay aad u sheekaystaan, inay waqti badan qaataan. Xitaa Culaa heer waxay gaartay oo ay wiilkan aad u xiiseyso markuu guriga yimaado inay ihtimaam siiso, inay cunto u diyaariso iyo waxyaabaha lacab shaah gaxwa iyo waxyaabahaas inay siiso. Markii uu hoosh ahaay in dhinaciisa fadhiisato ay u sheekayso, isagana gacanta uu wax ka qabto, afkan uu ka hadlo. Adiga aad ay isku dhexgaleen, sheekadooda way weynaatay. Muctasam wuxuu ahaa qof mar walba guriga yimaada, gabadhan way soo dhaweynaysay maasha Allah. Kadib maalin labadooda way fadhiisteen, aad u sheekaysteen. Sheekadooda maalintaas aad u dheeraatay, saacaday sheekaysanayeen oo wax badan ay ka sheekaysanayeen. Sababtoo markaan wax wada qabadaan qof waa laba qof oo isguursaday oo meherkooda dhacay, kaliya dhiman xafladda arooskooda. Marka inay waqti badan qaataan xaqay u leeyihiin. Marka intay sheekaysanayeen oo sheekadii socotay, Muctasam wuxuu dhahay Culaa waxaan rabaa in aan ku weydiiyo su'aal, laakiin wuxuu dhahay fikirkaagiyuusan meel kala aadin, kaliya waxaan su'aashan ku weydiinayaa uu dhahay si uu qalbigaygu u dego oo aan caadi u noqdo. Culaa waxay dhahday waayahay, maxay tahay? Wuxuu dhahay wiilkan la yiraahdo Xuseen oo ku daba socda Kaharila, arrinkiisa muxuu yahay horta? Sababtuu ku daba socday maxay tahay? Wuxuuna dhahay waxaan u jeedaa in aadan adiga weji siineen, in aadan ihtimaam u haynin. Laakiin wuxuu dhahay maxay tahay sababtuu intaan lagu daba socdo? Iyo waxaa jirtay marmar uu ninkan hanjabaad, Xuseen hanjabaadka gabadhan uu hanjabaayo. Marka wuxuu dhahay hanjabaadan iyo daba socoshadan zaidka ninkan maxaa baa u dhahay? Xuseen marka xitaa kii ii sheeg, Muctasam wuxuu dareemay qofkan xitaa markaan kalsooni inuu qabo, in adiga shaki waxyaabahaas galay. Wuxuu dhahay maxay tahay ninkan arrinkiisa wax iga sheeg. Kadib gabadhan waxay dhahday horta Muctasam, maadaama anigii adiga hadda aan isguursanay, arrinkeen uu dhammaaday, dad maanta guri cusub iyo qoys cusub dhisar rabna aan nahay. Waxay dhahay marka ma mudin in aan wax badan kala qarsano oo waxaan rabaa in aan kuu sheega arrin. Kadib waxay dhahday horta arrinta aniga iyo Xuseen ma ahan arrin caadi ah. Kadib wuxuu dhahay si camal oo arrintiina maxay tahay marka? Gabadhan waxay dhahday horta aniga iyo Xuseen waxaa naga dhexeeyay xiriir jecel oo muddo ayaan isjecleen. Kadib waxay dhahday waxaan xiriirkaas iyo jecelkaas aan wadno, waxay dhahday maalin waan kulannay. Macnaha waxay ula jeedaa aniga iyo Xuseen maalin waan isla seexanay. Waa fahmaysaa ma aho? Laakiin waxay dhahday aniga ilaa had gabar ayaan ahay. Marka waa isla seexanay iyo gabar ayaan ahay meel misla gelaysa ma aho? Adiga warka waa fahmi kartaa meesha loo wado. Waxay dhahday aniga iyo Xuseen waa isla seexanay, kadibna sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaa dhacday. Adiga waxay dhahday waxyaabahaas kale ayaa sii dhacay. Maalmo kaloo badan kaliya way kulmeen, baa sidaa sheekada ka dhaminayso. Kadib waxay dhahday waa mid u daran midaan waaye. Waxay dhahday maalin Muctasam wuxuu iga dalbaday in uu isawiro ama uu iduubo anigoo qaaban. Dabcan iyadan waxay dhahday waa ka ogolaaday.
marka waxay dhahday hadda Xuseen xaggiisa waxaa jira sawiradeeda oo qaawan muuqaalo iyo waxyaabaha horena saan kugu sheegay. waxay dhahday waan kulannay, marka aniga iyo Xuseen arinteena waa sidaa, iyadana sidaa ayay igu cararaysay, isagana mar walba arrintan ayuu u goondinayay oo mar walba u daba socday. waana sababta keentay in uusan ka harin, sababtoo qof uu wax ka bartay waaye, marka wuxuu jeclay in uu mar walbaba oo la kulmo. kadib saaxiibkaaga Muctasim markii sheekadii loo sheegay wuxuu ku dhawaaday horta inuu waasho. arrintii waxay la noqotay fajac, arrin la yaab leh. asiga wuxuu u maleynayay ninkan gabadhan daba socda keli inuu u daba socdo si caadi ah, sida aad markan qof iska jeclaanayo maaragtay, gabar xaafad degan oo wiil iska jeclaanayo oo daba socdo sida qof faalan oo kale, qof ku jeclan iska jecel maaragtay oo ku jeclahay iska daba socdo, war gabadhan ka heer maya ay waxyaabahaas u milamay ku xis dhahay. gabadhan maadaama ninkan uu dhibay arrintooda xitaa maxkamad ay gaartay, xaafadiinan ay ku faaftay wixii sumcad xumo iyo waxaas intay imaan lahayd iyo buuq kale, gabadha adeerkaaga adiga guurso saasoo isdhaa isagoo iska raadinaya raganimo iyo geesinimo iyo waxyaabahaas ayuu arrintan soo galay. laakiin sheekadan ayaa ku dhacday oo arrinkiiran gabadhii ayaa wax walba sheegtay. waxay dhahday aniga ninkan noocan waa sheekadeena ee sidaa ogow. marka saaxiibkaaga horta marka hore wuxuu isku day inuu isceliyo oo arrinkan markii loo sheegay isdejiyo, laakiin wuu awood waa inuu isceliyo. waxaa ka dambatay xanaaqa, aad u xanaaqay. kadib wuxuu kasoo tagay guriga adeerkiisa uu ku shaqeynayay, sababtoo ah naashnaashada guriga iyo waxyaabahaas ayuu hayay, laakiin wuu awood waa inuu hoosh dhamaysto. wuu soo baxay ii sheeg Muctasim wuxuu soo aaday gurigiisa. Muctasim habeenkii dhan wuu awoodi waa in uu seexdo, habeenkii dhan wuu soo jeeday, wuu fikirayay, wuxuu ka fikirayay arrinta gabadhan iyo mushkiladda haysato, isaga arrinkiisa see tahay, adiga fikir badan ayuu ku jiray. wuxuu dhahay gabadhan aniga arrinteeda noocaas iyo noocaas ayaan u galay, laakiin wuxuu dhahay gabadhan gabar akhlaaq leh oo wanaagsan maba ahan oo sidan ayay samaysay. haddana dhinac kale wuxuu iska dhahay gabadhan gabadha adeerkaa wuu dhalay waaye, arrintan ay ku jirtana arrin ceeb waaye oo maku fiirsan kartid, waa inaad wax ka qabataa. sidoo kale wuxuu dhahay qoftan hadda xaaskaaga waaye, beri haddii sawiradeeda iyo muuqaalada lasoo bandhigana adigana waad ceeboobaysaa, iyadana way ceeboobi, dhammaan qoyskiina waa ceeb u imaanayso. marka saaxiibkaaga wax badan ayuu ku fikiray. kadib wuxuu dhahay horta waa in aan xaqiga ka qaataa Xuseen. wuxuu dhahay Xuseen waa inaan xaqiga kasoo dhacsadaa, macnaha waa fahmi kartaa, waa inaan ka arsadaa ayuu ula jeedaa. sidoo kalena wuxuu dhahay waa in aan ceebteeda asturaa gabadhan uu adeerkayga dhalay. fiiri ninkan dabaalnimadiis fiiri, sidaa ma ku fikirno, fikirkana fikir fiican waa sax, in uu ka aarsado Xuseen gabadha adeerkiisan uu ceebteeda asturo, laakiin wuxuu sameyn doonaa fiiri. marka kadib saaxiibkaaga habeenkii sidaa ayuu ugu bariyey. waxaa la gaaray subaxii xigay, subax hore ayuu soo kacay oo hurda kuma naqsan. wuu soo kacay, wuxuu soo aaday dhexbartamaha magaalada Cama, oo wuxuu aaday meel lagu gado hubka iyo xabadaha iyo waxyaabahaas. wuxuu soo gatay 10 xabo oo xabad ah, oo 10 xabaya wuu soo qaatay. marka Muctasim waxaa guriga u yaalay hub hore oo qadiimi ah. kadib xabadihii ayuu kusoo shubtay hubka, wuu istoosiyey, xabadihii kale usoo hareen wuu qabaystay oo meelaha ayuu gashtay. dabcan waxay isleedihiin wuxuu u socdaa in uu Xuseen soo dil iyo waxyaabahaas, laakiin shaka saas maahan oo ila dhageysta. saaxiibkaaga wuu soo baxay, adiga markii la gaaray isha galbihii casradii oo kale markii la gaaray wuu soo baxay. wuxuu yimaaday guriga adeerkiisa oo ay gabadhan joogto. kadib Culaay wuxuu ku dhahay soo bax, waxaan booqasho aadaynaa guriga walaasheeda. guriga walaashiisa iyo guriga adeerkiisna way isku dhawaayeen, waa socod caadi, qofka dul socdo wuu aadi karaa, baabuur iyo waxyaabahaas ama gaari ma loo raacaynin. wuxuu dhahay soo bax Culaa, waxaa galabta booqasho aadaynaa guriga walaasheeda. kadib Culaa waxay dhahday waayahay oo diyaar waaye. Culaa way baxday, way isoo diyaarisay,
waxay soo raacday Muctasim. Marka Muctasim iyo Culaa way soo baxeen oo waxay u soo baxeen inay aadaan guriga Muctasim walaashiisa. Adigu waxay soo socdaan gurigii waa la soo mooday. Way soo socdaan, waxay soo gaareen adiga meel oo lama degaan ah, cidna aysan joogin oo cidla ah ay soo gaareen. Muctasim wuxuu Culaa ku dhahay kaalay kasoo dheeraawo jidka dadka ay marayaan iyo waxyaabahaas kasoo dheeraawo inta imow si aan danteeda ama xaajadeeda kaaga guto. Wuxuu dhahay kaal dadkii waxayna arkin inuu soo bax. Marka waxaa laga yaabaa in ay u fahamtay dantii kale iyo xaajadii kale maadaama ay isqabeen ama sheekada ay si kale inuu ugu dhigay ayaa laga yaabaa. Adiga wadadii kasoo leexiyay oo meesha lama degaanka ahayd ay imaadeen ayuu gudaha u soo geliyay. Saaxiibkaagan waa ogtiin wuxuu wataa hubkii, xabadihii iyo waxyaabahaas. Meeshan isagii gabadhan bis ayaa joogaan. Kadib gabadhii ayaa wuxuu istaajiyay meel xoogaha isaga ka fog ka dheer. Adiga xagga camal ayuu istaajiyay, isagan inta ayuu istaagay. Kadib madax ayuu xabad ugu dhuftay Culaa. Macnaha xabadii uu hayay dhan wuxuu ku dhameeyay madaxa Culaa. Ninkan waa idin sheegay muwaalinayay. Markii muxuu dhahay waxaa ka argoosana ma dhihino Xuseen. Hadduu wax dilay maxay ahayd inuu Xuseen dilo. Laakiin ninkan gabadhan uu soo waday uu u dhameeyay Culaa mac salaam. Wuxuu u dilay waa fahmi la'ahay. Gabadhan markuu dilay kadib saaxiibka wuu soo baxay, wuxuu aaday saldhigga booliska, wuu isdhiibay, arintiina wuu u sheegay oo ahayd in uu Culaa dilay. Adiga booliska way qabteen. Kadib waxaa la weydiiyay Culaa Culaa xagee jirtaa. Kadib wuxuu u tilmaamay meeshuu ku dilay. Booliska way baxeen, waxay soo qaadeen meydka Culaa iyo hubkii oo ku dilay iyo waxyaabaha oo dhan. Kadib way soo baxeen. Kadib waxay bilaabeen in ay baaraan ama ay wax su'aalo weydiiyaan ii sheeg ninkan Muctasimna wax walba ayuu u sheegay. Macnaha wuxuu ugu sheekeeyay qisada Culaa iyo Xuseen. Arrinkii dhan ayaa wuxuu u sheegay booliska in gabadhan sidaan ay tahay, waxaasna ay u kaliftay in uu dilay. Adiga in ay gabadhan noocan iyo noocaas ay tahay, wiilkaasi idan waxaas uu dhaxmaray. Isagana uu adkeysan waayay arrinkan iyo waxyaabahan. Adiga Muctasim sababta uu waxaan u sameeyay waxay tahay in uu karoorayo ceeb. Macnaha wuxuu dhahay qoftan bis waay sheekadan meel laga qabto ma lahan, si ceebteeda iyo waxeeda uusan noo soo gaarin waa inaan ka takhalusnaa iyadoo dhan. Adiga gabadhii ayuu sidaa nolosha ku dhaafiyay. Haddii mar la dilo maxay tartaa ceeb soo baxday iyo waxyaabahaas. Saasuu ku dilay gabadhii, isagana wuxuu ku xirnaa xabsiga. Ugu dambeyn Muctasim waxaa lagu xukumay dil toogasho, waliba dil toogasho oo degdeg ah. Laakiin isla markiiba wuxuu tanaasulitaan ka helay Culaa aabaheeda oo ahaa adeerkiisa. Kadib markii arrintii la galay, dadka xaafadii iyo dad kale arrimaha dhaxaadii markay galeen, adiga waan iyo waxyaabahaas markala sameeyay, waxaa tanaasulay adeerkiisa sababtoo hal family waa ayaga dhanbo. Adiga Muctasim wuxuu helay tanaasulitaan, laakiin kaliya waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Adiga dilkii toogashadii iyo waxyaas laga dhaafay, bis waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Gabadhii masaakiinta ahaydna magaceed ii sheeg Culaana sidaa ayay ku dhimatay. Inkastoo iyadan ay qalad ay gashay, laakiin haddana qoftan waa dhibane. Waxaan way dhaceen, waxaa laga rabay in uu garabkeeda istaago, in uu xitaa u aargudo ama arrinkan in si xeeladeysan oo uu u xalliyo. Laakiin fiiri, adduunkan way yar tahay qof markay ceeb ku dhacdo in la helo qof kaloo ceebtaas ku qaata. Macnaha gabar haddii arrintan camal ay gasho, aad u adagtahay qof arrinkan ku qaata ama dhaho ceebteeda aniga ayaa asturaayo, aniga ayaa wax walba u taagan. Adi qof shafka u tunta ama waxaan oo qaat way yar tahay. Marka ninkan
markii hore gabadhan isaga ayaa dalbaday in uu guursado si uu dadka warkooda iyo wax magaalka la wado iyo ninkan daba socdo sida ugu reebo, ayaa wuxuu u doortay in uu gabadhan guursado oo ka farxiyo nolol qurux badan maasha Allah uu geliyo. laakiin ugu dambeyn waxay sababtay gacantiisa isaga ayaa dilay. macnaha doonashada uu doontay ayaaba waxay u ahayd musiibo kale. gabadhan ugu dambeyn waxay sababtay gacantiisa. waxaaba dhaantay in uusan soo doonan hadii u badatay waxyaabahan hadii ay wado maalmaha labada lahaa warkan waa la dhaafi lahaa. in adiga ceeb ah ka fogaato iyo in aad naf goyso, waxaad inaad naf goyso. ceebtan way dhacday, qaladkan wuu dhacay. qoftan maanta hadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tooba keento, ibni aadankan dadkan wuxuu sheegayaan malahan hadii Ilaahay u tooba keento qof toosan ay noqoto ama wiil uu yahay isagana uu qof toosan noqdo, bis qof kale ku haysta malahan. waa alxamdulillah wixii dhacay way dhaceen. laakiin hadda dhaas si aan ceebtan noo asturo waa in aan qoftan ama qofkan dilaa si waxaan dhan ay noo tirmaan. waa arrin khalad waaye. haddana fiiri maanta waxaa dunida ku sii raaxaysanay wiilkii arrintan geystay Xuseen. had fiiri qof arrintiis og malahan, wuxuu sameeyay cid ka war haysta malahan, wuxuu ku noolaana farxad meeshuu rabo maraa. haddana wuxuu kusii dheerinaab in uu gabdho kale sidaa ku sameeyo, in uu mid kale qalbiga ka xad iyadana saan oo kale ugu dhaawaco. bis adi qofkan waa arrinta u fududeeyay Muctasim, wax fiican ma sameynin. laakiin haddii xitaa ninkan la dabagali lahaa, sharciga la soo tiigsan lahaa oo waxyaabo badan la sameyn lahaa, waxaa laga yaabaa in ninkan gabadhan xaqeeda loogu qaadi lahaa oo arrintan maasha Allah ay iska xalsami lahayd, sidaan ay ku dhammaan lahayd. laakiin wax walba waxaa ku dheelay Muctasim. waana aragteen dabaalnimadiisa iyo doqonnimada uu ku kacay. adiga Muctasimna waxaa loo jaray 5 sano xabsi ah. maskiintan way dhimatay. Xuseenna wuxuu isaga damashaadooyaa magaalkiisa. reerkiina way ogaadeen in gabadhooda muuqaale iyo video iyo waxyaabahaas laga heeyo. arrintii ayaga markii hore ma ogeen oo waxay u maleynayeen qof gabadhan caadi u jecel. laakiin ugu dambeyn arrintii way ogaadeen. xitaa arrintan ogaanshaheeda waa arrinta ku riixda in ay iska tanaasulaan, maadaama dhan oo arrintan ay dhacday. wiilkan wiilkiina yahay. ugu dambeyn ay familkii way tanaasuleen. waa Muctasimna waa ka gabadhiina Allah ha u naxariisto. marka saaxiibayaal, Allah na asturo, ceebaheena Allah asturo, ilaahayna sharti iyo dhibka iyo musiibada socoto Allah naga badbaadiyo insha Allah. marka saaxiibayaal, muuqaalkeena caawa inaga inta aynu muuqaalka dib u kulmi doono. amana alle. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.